maanta meesha waxaan u joognaa inaan furno rugtii booliiska Ali Amhar oo ay dhiseen markii hore ee hay-adda DDG. Maanta inaan furno ayaan u taaganahay. Waxay noo dhiseen 3 qol iyo mas-uuliyihiisa iyo kolbaardihiisa, intaas ayay noo dhiseen. Saacaddan laga bilaabo waxaa loogu shaqeynayaa shacabkii dadweynihii oo gobolka Bay. DDG saldhigaan keliya nooma dhisin, waxay DDG waxayna siisaa seminaaro badan. Waxay noo tababartay 120 askari, waxay noo dhistay saldhigga hadda aad u jeedda oo wax badanay noo qabatay. Wax hadda ani aan soo kaa DDG oo gobolka Bay ka shaqeysa, booliiska saaxiibka ugu dhow waay oo haddii la yidhaahdo hay-adaha meesha joogaan. Laga dhisay waa muhiim, sababta waxaa weeye magaalada way ballaaratay, wayna fogaatay. Saldhiggan wuxuu haystaa hadda xaafado badan oo muxuu ahaa ay dacwadooda imaan karta, oo markii hore ay ka fogeedeen saldhigga dhexe dowladda ama Baydhabo ay aadi jireen. Marka waxay muhiim u tahay shacabka deggan eeriyada oo dhan dacwadooda laga qaada meeshan. Waana arrin muhiim ah oo waxa weeye faa'iido u ah shacabkan loo sameeyey. Intay meel dheer tagi lahaayeen, waana meel ay ku gaaraan dacwadooda ay gaarsiiyaan baa loo dhisay. Tiim oo ku shaqeeya UNOPS laga kormeerahayo meel dheeraayso walamantaas biilu ku jira fiirihayeen horta DDG wala oo tababarkan isiidii horey buu ahaa in oo meel dheeraayso walaaga qaladaade ku dhiyow gobolkan gaar ahaan degmadan Baydhabo saldhagadiye runtii CBDC haddii saldhagan geegi furmo billii anka yaraan aqal 3 bihaaj 2 bihaaj oo kale way buu ahaa haboogada doono hoobilaha idin oo mutugna baahadii ini daboolo dooniyaan argahayna saldhagan laka dhisi